kaga hadlaya shirkeygan jiraayid sharci darradii abid intii Soomaaliland jirtay ugu xumayd ee dalkan ka dhacday inay ka dhacday shirkii golaha dhexe ee xisbiga kulmiye uu qabsanayay maalinba waxba u suurtageliya kulmiye intaa uu dalka haystay maalin walba waxbuu shacbiga ku eegay maalin walba tallaabo ku eegay tii ugu dambaysay shalay buu qaaday oo hay'adihii sida cad ama xeerarka ku aasaasnaa ama aan loo ogolayn inay siyaasadda kulmiyeen ku milmaan inaynu ka dhex aragnay iyagoo shirkii fadhiya oo astaantii xisbiga kulmiye isku duubay halkaan doonaya aan shacbiga ugu soo gudbiyo kow ninkaa xilkiisa gudanaya waxa weeye waa hantidhowrihii guud ee qaranka oo aragtaan sidu isugu jeena qaaray calankii xisbiga kulmiye dhexna waana hay buu ina leeyay sharcigu uma ogola inuu xisbi siyaasadeed ku milmo si dadban iyo si cad labadaba waxa weeye uma ogola halkaa waxa ka cad inuu yahay xubin ka mid a xisbiga kulmiye inuu ka mid yahay golaha dhexe ee xisbiga kulmiye waayo de meesha waxaa tegayin golaha dhexe astaanta xisbigana qoorta ku duubta taas waxay inoo caddaynaysaa inuu xisbiga kulmiye ka mid yahay sidee buu dhex u noqon karaa marka siduu dhex u noqon karo shacbiga la weydiinayo sidee buu hay-adihii la yidhi baad wuxuu u jiraa inuu xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisa baaro oo ciddii qaranka hanti ka lunsatay uu soo saaro intaasoo institution buu galo wax alla wuxuu ka soo saaray garan mayo cid alla cid illaa maanta uu maxkamadda hor keenay ma jirto taas waxay caddaynaysaa in cidda xisbiga kulmiye isqabtaan ama wasiir ha noqdo ama cid kale ha noqotee in loo dirayo anagu saasaan u aaminsanahay hanti dhowraa dhex ah waxay igaga sii daran xeerka tacabka badan la geliyey iyo institutionka uu mas-uulka ka yahay ee uu baabiye labada aad iyo aad baan uga xunnahay ma dhowa fari kama qodna halkan waxa isagana aynu ka arkaynaa xubno ka mid a xeer raalinta xeerka nidaamka garsoorka marka dastuurka laga yimaado ayaa si cad u sheegaya garsooraha iyo xeerlaalintu xeerlaaliyuhu inaanu midnaa xisbiyada siyaasadda ku milmi kara waynu arkanaa isaga waa arkaysa waxa kaloo iyadana halkan aynu ku arkaynaa xisaabiyihii guud ee qaranka isagana way idinkaa waxaan leeyahay waxaysana aynu arkaynay agaasimihii guddoomiyihii bankiga iyo agaasimihii guud ee bankiga tani waxay tilmaamaysaa waddankan wixii la oran jiray rule of lawgi inuu meesha ka baxay wixii shalay halkaa ka dhacay iyo daraatoole inay tahay dastuur jabin iyo xeerarkii dalka oo xisbiga kulmiye uu si cad ugu tuntay dhinaca kale yuusuf kayse cabdilaahi xogayaa warfaafinta xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wicid ayaa waxa uu ka hadlay dhallinyaro sheegatay in ay xukuumadda uga taliyaan hoteello ku yaalla magaalada hargeysa kuwaasi oo mas-uuliyiinta ku khasba in ay facebook ka difaacaan madaxweynaha xogayaha oo mar kale arrintaasi iyo arrimo badan ka hadlayna waxa uu yidhi waxaa kaloon halkan uga digaynaa innamada yaryar ee hagardaamada ah ee hagrashada ah ee hoteellada hoteello ka mid ee hargeysa fadhiista ee yidhaahda qarankaanu halkan uga talina iyagana digniin baanu siinaynaa waxaanu leenahay waxaanu ka warhaynaa inaad dadka aad ku khasbaysaan ninka xukuumadda ku jira inaad ku khasbaysaan inuu facebookiisa madaxweynaha ku difaaco
نجمو إمكوا كحل لجان نجمو بحنا وقت جي ولا أي صفة حارانا وشرع الدراع وأنا جي مك كشي كيني أي كوب بحنا حمد ما نضع ما يرك بربرة ما يرك جبيلي ما يرك حيان كهرجيسة كلا سعانات ما يرضى صوتا هر عبد درس ده حسب كلني صفة حارانا نكون درس صفة حارانا وإن دعت كانا أو شرعي جيبت دكور ردي أيو سمي محكبت دا نقود بني محكبت دستور جابا نقود بني هاي دي دواجرين تي نقود بيين دي ميريسون با